وحمانتا مقالة مدحدة قبل كسناقيا عير قابسي وين لوغا حسي حسكا مالن تا حقوق دا عرور تا أفريكا كاسيو اي سوقا من قابسي دلد دنقاد حسكا نوكا قابسومي حرون تا دوكسيقا لقصا ايا وحكا سوقايب قلي مسؤولين تا دلد دنقاد قبل كسناق قدومي يكو حيقين كا وسارة دا وحبارشادا حبنا يسوقو چراح الديبانو مسؤولين تا هايدا قبل كقاركود يردالي يرا يسوقو چراح بلو يويلال وقهرين وحا هالكا سيفافاهين كبحية حسكا مالن تا حقوق دا عرور تا أفريكا قدومي يهدلد دنقاد gobolka sanaag haweeye maxamuud cilmi waxaan munaasabadan ugu talagalay inaan kala qayb qaadano maalinta xuquuqda carruurta afrika ee gobolka sanaag maalinta lagu xusayo dhamaan muxuu hayaa adduunka daafihiisa waa maalin aad u muhiim ah khaasatan waxay aad iyo aad u xusaysaa oo aad iyo aad maalinta nu soo jiidaysaa ama muhiimad gaar ah u leedahay xuquuqda maalinta carruurta afrika ee inay ciyaalku helaan xuquuqdooda ay helaan haday tahay mid waxbarasho haday tahay mid caafimaad iyo xuquuqahooda dhamaantood ee sidoo kale waxa weeyaan waxay taabanaysaa tacadiyada loo geysto ciyaalka sida tacadiyada ka dhanka ee nimeer ajko kale oo waqtiyo aan age koodi gaadin oo kale ciyaal lagu la dhaqmo sidoo kale in muxuu hayaa xaga waalidiinta oo kale ay ubadkooda oo kale hablaha iyo wiilasha kala soocaano hablihii oo kale loo oranayna xafadii joogo wiilashina waxbarashadii dugsiyadii lageenayo si aan waxyaabahaas oo dhan muxuu hayaa in uga baxno waxa loo sameeyay maalinta tacadiyada amaan muxuu hayaa xuquuqda arunta nigaad ahaan waxaan maanta qaar ka mid ah dhalintii ka soo qayb gashay munaasabadda xuska ahayd ayaa halkaasi ku soo bandhigay gabayo iyo ruwaayado ka turjumaya qiimaha waxbarashada tubta lagu tanaade lagu taabaqaade tabaalada adduunyada waxa lagaga tusmaysaa baltacliinta weeyaan taageera aboorkuba taalu u taaga ubadkiisa ku tiirsha iyo inaanu kaadisin idinkaa degaya guriga arbiid baan ku jiray waxaan gurigan weyn waxa kaa weyn baa degaysaan waxa loogu yimaada kaasaa degaysaan caruurta waxbaynu baraynaa iskuulaynu geynaynaa malcaamadaynu geynaynaa nagaadaad sheegay salaaddaas inuu geynaynaa taagwaa yahay bal waa kuwa dhageyso weliba anigu inaan ka maaxbaraya kaal wariya sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay gudoomiye ku xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka sanaag axmed ciise cabdi xubno isugu jira xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ama hadafka ahaynu maanta isku nimi waxa weeye maalintii caruurta ee afrika inoo soo agaasimay ama inoo soo qorsheeyey dalada nagaad ahayn kobcinta waxbarashada gabdhaha une kobcinaysa waxbarashada deegaamada laga shaqeeyo oo ka kooban ilaa 40 iskuul ee waxbarashadooda guud ahaaneed waxa laga hadlayaa waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay waxa weeye waxaan noqonaa xadiis nabi kaleey salaatu wasalaam uu yiri faridatu ilmi waajimaa ala kulli muslimin muslima in waxbarashada la baro inaan iyo laba waa waajib yaraba meesha fadhida ee maanta xuskan loo sameynayo inaan idin kala qayb qaadano maalintiina maalinta dhalinyarada xuquuqda afrika waa maalin aad noogu qaaliya runtii dhalinyarana waanu ahaan jirayo haddeera waanu nahayo aad bayno taabanaysaa inaan idin kala soo qayb galno xafladan oo kale aad baan u soo dhoweynaynaa ninka waxbaraa ama qofka waxbaraa gabadh waa nin qoys waxbaray ninka inaan waxbaraara waa nin qof keliya waxbaray sidaa daraaddeed mashruucan ah caruurta afrika xuska caruurta afrika ee la doonayo in kor loogu qaado waxbarashada boorka dusheena ku qorana wuxuu ka sheekaynayaa in la kobciyo caruurta siiba gabdhaha anagu haddaan nahay wasaaradda waxbarashada waxaanu ka shaqaynaa waa idinka habeenkii wax dhigta maalintii wax dhigta wasaaradda waxbarashada kaalaya guryaha ka soo saara gabdhaha u hiiriya gabagabadiina dalada negaad waxay dhalintii ka soo qayb gashay halkaasi ku wadi masraxiyadda soo bandhigay guddoonsiisay hadyado kala duwan cabdiraxmaan axmed ilsar